وفدي او هوغامين ايو وزير كا وزارة دا عدالة دا سومالي لان عدقاني محمود عاتي ايا كورمير كو تغي تولة دا هدي تا او هستي ماد دا دقموين كسلل يدو خال كاسي سيد ايران لوغو سودو ويهي وفدي كاسي او هوغامين ايو وزير كا عدالة دو وفتيغان او هوغامين ايو وزير كا عدالة دو ايا وحا كو ايلين ايو وزير كي هوريدان يارادا ايو عيارها محمد ابراهيم مدر ايو حلبان احمد داهر حلبان چرده او هورينا وحا يسو اندين ايان ماليه اي دوفان تو سيدا حون او دوفاتي ايو دو دوفان تاسي سامين بلاران او جيستي دوكسيه دي وحبرشاد ديگان كاسي ايو قريه هويغا او هادات كاسي او هورينا وزير كا وزارة دا عدالة دا سومالي لان ايو حلبان كو وحا يكو وربيحي saameynta duufantaasi u geysatay tuulada Hadeyta waa halkii ay dadku ka barakeen ama dadku sayo qaadeen muqaalka wadarkaysan waa iskuulkii halkan laba galaas baa lagu dhiganayay halkan reerihii deganaayo dhan wadarkaysan halka imka jirka ah ee biyamareenka ah masajid baa aha halka hore iskuul hore aha waad aragtaan sida ay dhibaato halkan uga dhacday ee dibasho nin iyo afartan geel ah wari ilaa imika meedkiisa iyo xoolahiiba la laayo waxaan isleeyahay in meelahan uu bay kulli ku hoos jiraan dhirta hoosteeda halkan hore aad aragteen waa ilmo yar oo meed oo laga helay baa lagu aasay deen dibaacada ka dhacday indhihiinaad ku arkaysaa sidaa xilibaan ku idii sheegay meeshan way hadaytay een waa idinka arkayo deew way isbedeshay waxba meel lama degaanay noqotay dadkii waa laga qaaday iyo xoolahiiba wax la geeyay meel halkan durugsan oo xalay saaxanay oo deedabeesha iyo ciidda ka dhacaysa waa idinka arkay xalaysan u ekaanay marka wax weeyaan intii qof walba la qaban karo insha Allah uu la qaban sidoo kalena gudida gurmadka gargaara ee hormuudka ka yahay ururka Remed Cabdiraxmaan Riichaal iyo Maxamuud Suldaan ayaa 15 guri ku wareejiyay dadkii guryahooda ku waayay duufantii waxana halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka beeshaasi iyadoo ay hadalka iska daba qaateen wasiirka iyo xildhibaankuba waxana hadalladoodii ka mid ahaa dee waxa weeye dad dibaato ku dhacdaan oo waa lahayn imikiyaatan maato halka taaganahayna waxa weeye dee dibaato waxa weeye waxa la jooga qola ka socota dawladda ka socota iyo qolahayda ka socota tan la joogan wixii la loo keenayna waa lahayna dee horta wax weeye dibaato way farabadnayd maalin qura laba soo wada koobi karo waxaan haynaa waa gudoomaynaa waxa ay wax ka sii badan hadii Ilaahay raxmaan ah ka helo iyagana maaraysay dawladda dawladda Islaamka oo aan u qirsaneyna waxaan deeq ka sidnaa ururka midnimo ee ku yaala Ingiriisiga iyo walaalaha qurba joogta ee Australia iyo Canada iyo Europa deeqnaasi waxay tahay markay walaalihii hadayte ay dhibaatooyinku ku dhacday ee horeyna aan u soo booqanay mar labaad wixii na soo gaaray ee walaalaha naga soo gaaray inaan hadayte keeno oo aan ka sameyno aqal dhis amba guriyeyn kuwa maanta aan hoos joogno sida daraadeed waxaan leenahay kulli inta aan arintu maaha deeqdaasi waxay gaaraysaa waa 14 aqal iyo afar kaniif iyo hal dhaqtar intaaban sidnaa aqal kasta iyo miskiid musalla la yiraahdo ama musalla wax weeye waa mawla lagu tukado intaaban deeqdaaban sidnaa walaalaha aan ka sidnaa inaa lanaga gudoomo oo dowladda Somaliland ee wasiirka maanta aanu la jooga cadaaladda inaga gudoomaan xildhibaanada aabayaasha shacabka reer Hadeyte inay naga gudoomaan baan yaan jecelahay deeqdaasi aqal kasta deeqdiisu waxaa lagu qadaray amba ay tahay $625 weeyaan aqalkii dan nahay ka dowlad ahaan horena waxbaan u qabannay iminkana waxaan rajaynaynaa saddexda shay ugu waaweyn ee caafimaadka oo MCH-kii la helo iyo in biyihii la helo iyo waxbarashadii in ka badan oo sidaa la sheegay biyo leh oo caafimaad leh oo waxbarasho leh oo magaranaysay daryeel kalaba leh oo intani waa 4/12 ka magaranaysay maqsinay deel la dhisay waa intii badnayd banaanka ay taala dadka oo banaanka ay jiifaan geed ma laho waad arkaysaan geed ay harsadaan ma laha halkii aan magaranaysaa laga yimina
وحويان بطة يا قاضي وان وادخلي سورك وادكارك دون تان سيدو كلنا وزيرك وزارة عدالة عد غني عاتي وحاو لغح لغي دوكسي اي وحكو باران دونان ارديدو ايا مقع حكومة دا بحنا جمرد سوامدان مصبح عبدي وچوغنا هديتي سان هربا وشاقناي وحان كود دالينا انا نسكول كار اسميسا قيب توقوين عن قادنا هدو لارد هدو عن قادنا بسيجكا يوي بيها با إن شاء الله سأقول أخصاء بدن أرضي ده وكبر براي قلاس كي تطبيعات كتيري كوغو سرعية هديتي وكبر براي وحن دون إن مادام السنة كحيقا يقلين دوكسيكيد إيركي أو دمائنا يان إن شاء الله أن رمي استرنو أبو دنباين تينا وحو وزير كسو كرميري دوكسيك عبدي قادي أو إسنا دوفان تو دوشاك غادي هل كان انتاقن هوا سكول كي عبدي قادي أو دوفان تي سغنا أي سوق قادي أو دبايشك قادي wax kale ma dhimina dabayshiin ba ka waxa ka qaaday un jingadi kullayde mar haday bila jingadi yahayna wuxuu u baahan yahay repairing in lagu sameeyo oo jingadi iyo de wixii kale xaal xaal ay ka dhiman ba lagu sameeyo waxaan leenahay maxayde wasaaradii waxbarashadana waan tusayna xukuumadu waan tusayna wixii kale wax ka qaban karayo dhan waxa Cabdi Geedi oo duufaanta wada saameysay gaar ahaan waxaan joognaa dugsiga Cabdi Geedi waxaan jecelnahay in haddii la ka xukumad ahaan inaan wasaaradda waxbarashada la kaashano oo wax kala qabato ardayda dugsiga u socday sanad dugsiyeedka cusub markuu bilaabayo inshaallaa isagoo dhameystiran oo hagaagay inay la bilaawdaan ardaydu ma aha markii ugu horeysay ee wasiirka cadaaladu kormeer noocan iyo kala ku yimaado Badri Ahmed Muhammad Badri Saqare warbaahinta caalamiga ee badacas tuulada Haytaa.